salaamay asxaabay ku soo dhawaada sisimi sheeko elma maanta wuxuu la ciyaarayaa beertii eerni ciyaartii qabashada alla waa ciyaar maad ah waan idin salaamay asxaabay anigoo saaxiibkan beert ciyaarta maanta ayaan ku daalnay oo aan ku haraadnay sidaa darteed waxaa inoo keenay biyo nadiifa oo aan cabno haddaba halkan ayaan dhigayaa markaad haraad dareentaan cabba waayo waa biyo nadiifa caafimaadkana way u fiican yihiin haye eerni har elma soo qabo elmo ma qaban kartid waa ku qaban karaa way kan elmo allah biyo ayaan daadiyey alla erni saaxiib caadi weeye ka somaada daadin waa ka xumahay runtii ma rumaysan karo waxaan sameeyey dhib male eerni ka somaadan daadin laakiin beerta dhib badan ayuu ka soo maray inuu biyahan inoo soo dhaamiyo aniguna waan daadiyey hadda wax biyaa ma inoo harin waan idin salaamay dhammaan see wax u jiraan hooyo eerni baa murugsan maadaama biyihii beerti noo soo dhaamiyey ay si lama filaana uga daateen alla waan arkaa marmarka qaarkood in neef dheer la qaato waxaa lagu dareemaa deganaansho bal aynu isku dayno qof walba khalad wuu galaa soo maaha xoog ayaan uga qoomamoodaa waxaan dareemaa inaan ceeb sameeyen galay ceebaan sameeyen qofkaa khalad ka galay tan sameeyaan ta warwaraa waan qoomameeya aan ka xumaadaa haddaba erni haddeer aynu neef dheer qaadanno neef dheer ka qaado sankaaga sida adigoo carafsanaya ubax kadibna afkaaga ka soo siidaa sidii adigoo shamac daminaya oo kale haye waan isku dayayaa haye hadda maxaad dareemaysaa haddaan roonahay qof walba wuu khaldamaa erni waan dareemayaa erni waxaad dareemaysaa niyadjab balse biyo kale ayaan heli karnaa elmaba sidoo kale qof walba wuu khaldamaa laakiin waa inuu raaligelin bixiyaa haa hadda ka hor anigu waan sameeyey khaladaad waa ka xumahay beerta biyahan daadiyey caadi weeye erni haye asxaabay elma wuu garanayaa wuxuu samayn lahaa wuu tegayaa oo biyo kaluu soo qaadayaa taasi waa fikrad wanaagsan elmo laakiinse way culus tahay ka warran haddaan ku caawiyo allah waa fikrad aad u fiican waad mahadsan tahay eerni way fiican tahay dhammaanteen aan wada tagno oo aan biyaha isla soo wada qaadno kadibna waxaynu dhigi doonnaa meel fiican si aynan isaga daadin markaaynu ciyaarayno beertu waa ku faraxsanaa runtii inaad inaga xanaaqin caadi weeye erni sida elma hooyada inoo sheegtayba qof walba khalad wuu galaa alla eerni elma wuxuu rabaa inaad su'aashaan weydiisid saaxiibadeenna kale haddaba su'aashii waa tan weligiin khalad ma gasheen haddii aad gasheenna maxaad ku xalliseen taasi waa su'aal ku habboon in la weydiiyo jawaabtana in yar kadib ayaan idiin keeni doonaa waa idin salaamay saaxiibayaal waa mar kale iyo anigoo ah erni oo ka socda sisimi sheeko waxaa ku suganahay maanta dugsiga waana xilligii nasashada haddaba waxaan hayaa su'aal maanta oo aan doonaya inaan weydiiyo wiilasha iyo gabdhaha fadhiya geedka hoostiisa waa idin salaamay carruurey kaa qaadna eerni aniga magacaygu waa cabdirashiid eerni magacaygu waxa weeyaan yaasmiin su'aal ma idin weydiin karaa saaxiibayaal su'aal nooceeya eerni waxaan idin weydiinayaa weligiin khalad ma gasheen haddaad gasheen se maxaad ku xalliseen haa eerni qof kasta wuu khaldama maalin anigoo walaashay ku ciyaaree beebaheeda ama ku istaago uu iga jabay alla maya maxaa dhacay kadib walaashay way kaa xumaatay waa igii jeclay beebelaheeda qaadhiga oo kadibna maxaa samaysay laakiin raalii geliyey oo waxaa ku idhi kaalay kaygii la ciyaar hadda midba madkiisuu ku ciyaaraa waana iska ilaaliyaa dad kale waxooda fariid cabdirashiid haye adiguna yaasmiin weligaa khalad ma gashay hadda ka hor anigoo la karinaya aabbahay doolshe ayaa waxaan ku dara milix halkan kaga dari lahaa sokor haye markaa maxaa samaysay waan qartay khaladkii aan galay
aabbana wuxuu igu yidhi qof walba khaladuu galaa waana caadi oona waxbaa laga bar mar labaad ayaan isku dayey anigii aabbana waxaan samaynay doolsho aad u macaan yaasmiin iyo cabdirashiid runtii talooyinkiinnu waa kuwa dhaxalgala waana ku mahadsantihiin inay ga jawaabteen su'aashayda xarafkeena maanta waa da waxaana looga dhawaaqaa da diyaarad hagaag asxaabey haddaba maxaa kaloo ka bilowda xarafka da sida dabayl calawa saxbay bilan waxaa kaloo da ka bilowda dayax sidoo kale dugsi wuxuu ka bilowdaa da sax waana erey aad u wanaagsan dugsiga waana jecelahay haddaba asxaabii ma sheegi kartaan erey kaloo ka bilowda xarafka da waan idin salaamay asxaabay waxaan ahay ilmo hooyadiis maanta waxaan idinku luuqayn doonaa hees aad u macaan heestana waxay ka hadlaysaa khaladaadka iyo casharada laga barto waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan marka aan khaldanno ama aan wax qasno waa inaan raalligelin bixinno oo aan wax ku qaadanno khaladka dadkoo dhan way khaldamaan waa inaan qiranaa khaladkeenna oo aan raalligelin bixinnaa waan idin salaamay asxaabay ku soo dhawaada ciyaartii beers maanta waxaan ciyaaraynaa ciyaar xiiso badan maanta waxaan matalayaa wax la cuno ama la cabo idinkana waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan cuntadaas ama cabbitaankaas waayahay diyaar ma tihiin haye waxaan ahay wax la cabo oo cad haddaad i cabtaanna waad xoog badnaanaysaan waxaana layga helaa xayawaan u ciya sidaan muu waxaad tahay caano waad saxday haddana waxaan rabaa inaan noqdo miro waxaan leeyahay qolof cagaar iyo caddaan ah gudahayguna waa guduud waxaana leeyahay miro yaroo madow qanaadkana waan bi'iyaa marka ay cimiladu ku nushahay haddama sheega maxaan ahay xabxab ama qare xariif haye haddana waxaan ahay miro dheer gudahayguna waa caddaan waana dheerahay daanyeeraduna aad bay ii jecel yihiin waayahay noo sheeg alla aad baad u caqli badan tihiin wax badanna waa taqaanaan markaan waxaa magacaabaya nooc cunto ah idinkana waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan nooca uu yahay sida cabbitaan khudaar ama miro haye diyaar ma tihiin waayahay noo sheeg tufaax tufaaxu waa midho aad baad u wanaagsan tihiin hadda waxaa sheegtaan basal basashu waa qudaar waxaan idhi basashu waxay leedahay ur adag haye tanna sheega caano caanaha waa la cabaa waa saxan tihiin hal mar ku soo celiya caanaha waa la cabaa waan idin salaamay asxaabey waa mar kale anigoo abi haddana waxaa la soo gaadhay xilligii tirada maanta haddaba aynu tirinna inta cod aynu maqallaa waxaynu maqallay shaabad shanqarayso 10 jeer haddaba ma garanaysaan tirada maanta haa tirada maanta waa 10 haya asxaabta ma maqasheen tirada maanta waa 10 shaqo waxaan saaxiibayaal elmo miyaad murugsan tahay hooyo elmo maanta dugsiga wakhti fiican kuma soo qaadan oo sabab wiilkaygiiyo maxaa kugu dhacay elmo wiilkaygii qaaliga ahaayo maxaa kugu dhacay maanta hooyo iyo aabe elmo wuxuu ilaaway inuu dugsiga u qaato buuggii layliska elmo wuxuu rabay inuu markuu casheeyo ku rito boorsada buwaagta balse wuxuu ku dul ilaaway miiska waa caadi wiilkaygii elmo ulaka cugmaadan shaqayn waayin waa run way saxan tahay hooyadaa elmo
dadkoo dhan khalad way galaan laakiin muhiimaddu waa inaad raaligelin ka bixiso khaladkaa macallinkaaguna wuu ku fahmi doonaa inaadan ka suga tegin layliska mararka qaarkood waynu khaldamnaa balse waa inaynu wax ka barannaa khaladaadkeenna waad mahadsan tahay aabbe waad mahadsan tahay adiguna hooyo balse ilma hadda muxuu sameeyaa haddii aad macallimadaada ugu sheegto sidaad annaga wax noogu sheegtay way dareemi doontaa inaadan kas u samayn arrinkaas wayna ku farxi doontaa sida runta iyo daacadnimadu ku jirto aad ugu sheegtay haa wiilkaygiiyo u sheeg macallimadaada way ku fahmaysaaye anna waan ku raacayaa berri si aynu ugu wada sheegno hadda ka waran haddaan hees yar kuu qaado waa fikrad fiican hooyo ilmuna aad buu uga helay marka aan khaldanno ama aan wax qasno waa inaan raaligelin bixinno oo aan wax ku qaadanno khaladka marka aan wax fahmi weyno ama ay wax nagu adkaadaan waa inaynu wax maqalnaa oo aynu dadka dhagaysannaa aynu faraxno aynu aynu faraxno haddaba carruuray murtidaan weligiin ha iloobina qof walba wuu khaldamaa mana jiro qof wax walba garanaya hana ilaawina inaad noqotaan kuwa u naxariista qoyskooda asxaabtooda iyo dhammaan dadkoo dhan haye asxaabta maanta waxaan bartay in dadkoo dhani ay khalad geli karaan ayna tahay wax caadiya haa anna waan bartay sidoo kale xarafka maanta wuxuu ahaa da' sida da' daruur haddaba asxaabay ma xasuusataan tiradii maanta haa waa 10 arrinta ilmo haa waa sax waa hagaagka asxaabay maanta intaa waxaa inooga eg barnaamijkeennii sisimi sheeko is aragti dambe oo xiisa leh waalidiinta qaaliga ah ka caawi carruurtaada inay aqbalaan qaladaadkooda oo ay wax ka bartaan haddii ilmahaagu qalad sameeyo ama qof ka xanaajiyo ku dhiirigeli inay raaligeliyaan haddii ilmahaagu ka xanaaqo qalad uu saaxiibkii sameeyey isku day in aad ka caawiso in ay fahmaan in dhammaanteen qalad uu inaga dhici karo waana inaan cafinnaa asxaabteenna markay yidhaahdaan naga raalli noqda ama waan ka xunnahay ku barbaari dhaqankaas cunugaaga oo ku dheh marka aad qalad samayso raalli ahow dadka kale ee aad khaladka ku samaysayna cafi oo raalli geli carruurta qaaliga ah markaad qalad samaysaan maxaad ku dhahdaan qof aad kale ee aad khaladka ku samaysayna naga soo waca nambarka whatsappka noogana soo jawaaba su'aashan waxaad noogu soo gudbin kartaan nambarkaas afkaartiinna iyo soo jeedintiinna waxaanad ka dhagaysan kartaan barnaamijka sisami sheeko etoobiya radio fana soomaaliya star f m kenya star f m